laba qof ayaa ku dhimatay halka tirinta ka badan ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax meen uu ka dhaxdhacay xarun shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku leedahay isgoyska Balaagsi ee degmada Hoodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogyaasha ayaa waxay sheegayaan in qarax ay ku gariyoodeen laba ka mid ah dadkii gudaha xarunta ku sugnaa. Dhaawacyada dadka waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxaasi ayaa waxaa loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Qaraxa kadib ayaa waxay goobjoogyaasha sheegeen in goobta ay gaareen ciidamada booliiska iyadoona halkaasi ay baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta ka dambeysa qaraxa maanta lagu xiray shirkadda Somtel xarunteeda ay ku leedahay isgoyska Balaagsi ee gobolka Banaadir. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee kuwa xawaaladahaba beegsanayay ururada Daacish iyo Al-Shabaab oo la sheego inay ku loolamayaan qaadista canshuuraha. Dhanka kale, wararka laga helayo isgoyska afarta darjiin ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay mid ka mid ah askarta ciidamada militariga Soomaaliya. Dilka askarigan ayaa waxaa la sheegay in ay ka dambeeyeen koox hubeysan iyadoona dilka kadib ay goobta ka baxsadeen. Goobjoogyaasha ayaa waxay sheegeen in dilka kadib ay goobta gaareen ciidamada ammaanka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa maanta koox hubeysan dil ugu geysteen nin ganacsada degmada Dharkinle ee gobolka Banaadir. Dilka ganacsadahan ayaa wuxuu ka dhacay waaxda saddexaad ee degmada Dharkinle ee gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda wax waraa kama soo bixin laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dhacdooyinka maanta ka dhacay qaar ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah howlo wareegtay sugidda ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tuxu, wariyihiina Dhuusamareeb, ayaan warkan ka wareysanay. Waa mahadsan tahay Maxamed. Galabta adiga gelinkii dambe ayay ahayd markii saldhigga booliiska ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu markaa isugu tagay ama booqday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Waxaana ujeedka ugu jiray saldhigga booliiska Dhuusamareeb ay ahayd sidii uu markaas u kormeeri lahaa isku dhafka lagu sameeyey ciidamada kala duwan ee aan la soo wada jabaayay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaanahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb si amniga magaalada ay wax uga qabtaan maadaama magaalada qalbigii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ay ka socdeen oo amniga lagu xaqiijinayo kadib qaraxyadii ka dhacay. Marka ra-iisul wasaaraha markuu halkaas tegay, saraakiisha ayuu mid u dhageystay ciidamadana waa uu koor qudbeeyey, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay u taagnaadaan had iyo gooraane sugidda amniga meelo kala duwan oo xarumaha ciidamada ayuu booqday ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo ku yaala magaalada Dhuusamareeb si uu marka uu kuurgalo xaaladaha iyo sidoo kale qaababka ay u shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Markana Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku socota odayaashii ay dhowaan u yeereen dagaalamayaasha Shabaab. Wariyihiina Baydhabo, Axmed Cabdulqaadir Yirow. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay bayaankii ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ahaa inay isa soo diiwaangeliyaan ergadii soo dooratay mudanayaasha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag ayaa yiri, waxaan haynaa liiska dadkii u tegay Al-Shabaab, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wasiirka waxa kale uu yiri, waxaan la xisaabtami doonaa cid walba oo u tagta Al-Shabaab sifaday doontaba ha u aadee. Sidaas waxaa yiri Isaaq Cali Subag, wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Dadka oo Al-Shabaab bahi oo seeday horta wasaaradda amniga maydwa oo qaada barta meelo seesta oo aada Al-Shabaab hala kulanta awaamiir ha ka siyaan awaamiirkii oo ka siyaan aada puliida tallaabay lagu qaaday qof qaada tallaabada lagu qaadoona maydwa mayna iska jarta dhowr nooc kulay tartiibahi oo meelo seedi liisyo hayna madiyo hamadan iyo wali tallaabee lagu qaadan loogada doona. Hadalkan ka soo yiray wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ee ku aadan in tallaab adag laga qaadi doono cid walba oo u tagta Al-Shabaab ayaa imaanaya, iyadoo shalay Shabaab ay soo saareen bayaan kaas oo ahaa inay isa soo diiwaangeliyaan ergooyinkii soo doortay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa kuna la qaatay xubno ka mid ah gudoonka baarlamaanka maamulkaasi oo khilaaf u dhexeeyey.
كدي مركي مانت مدحوينها مامولك هيرشبي اللي محمد عبدواري او كلان اسواريسي هلي شايح اللي بان نضا مامولكاسي ايا وحا او شيغي انو فريني هاي كالفرديغا مامولكاسي هوري قدوميها بارلمانك هيرشبي اللي ايا فرين كوحيري بارلمانك وحانا ارنتاسي ديدي قدوميه كوحيجينك كوباد ميتك اللبادي بارلمانك هيرشبي اللي يحي اللي بان نضا تابعسن gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay inuu furan yahay kalfadhiga baarlamaanka Hirshabeelle khilaafkii arintaa ka dhashay la xaliyay taasada ka gudubno waxa ka horaysha looga hadlay golaha baarlamaanka oo meesha si buuxda shaqo su'aal si aad ugu soo qayb galay waxa la iska wareystay baarlamaanka hawlahiisa ee saad la socoteen ayaa nawaad waxa jirtay in xogaa yar la yiri baarlamaanka mar wax xiran yahay gudoomiyaha uu soo yiri isagu xamar jooga gudoomiyaha xiranka baarlamaanka halka joogtana ay tiri in baarlamaanka gudoomiyaha shaqo ma qayay ma xiri karo halkaas xogaa yar isbaan dhaaf ka dhacay waxa haddii dhibaato ka dhaxay ma jiraan laakiin shaqada xogaa aragtideeda taa kala duwanaatay shuruucda ay dastuur la raacay walaga maarmaan marka baarlamaanka baadaanba aan sharci ku xiran gudoomiyaha xogaa yar ma taqaan ma soo qoray waxa sharci noqotay in la raaco laga maarmaan noqotay dastuur kiyo xarasad kala raaco taas sababta qaala la isku raacay baarlamaanka waxa uu isla gudoonsaday in baarlamaanku furiyay lana shaqeyn doono insha Allah taala marka saas ma taqaana in aan u sheegayna dadka ay qosayso iyo umada Soomaaliyeed baa baarlamaanka isla furiyay socod doonana lana shaqeyn doono insha Allah inka badan kun arday ayaa maanta ka qalin jabisay dugsiyada SYL ee magaalada Muqdisho marka la warkan hayno faafayay wariyihiina Farxaan Maxamed Xuseen munaasabad lagu soo gootinayay ardayda ka qalin jabisay iskoolada SYL oo ku yeela gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabada ardayda ka qalin jabinaysay iskoolada SYL ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya masuuliyiin ka socotay jaamacadaha ku yeela Muqdisho iyo madaxda ugu sareysa muassasada SYL inta ay socotay munaasabada ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyadoona ardayda ka qalin jabisay iskoolada SYL lagu dardaarmay inay sii wataan waxbarashadooda gudoomiyaha gudiga sare ee muassasada SYL garaad aadan cilmi oo ka hadlay munaasabada ardayda iskoolada SYL maanta ku qalin jabinaysay ayaa wuxuu ka warbixiyay taariikhda iskoolada SYL iyo tirada maanta qalin jabisay iskoolka SYL 2003 ilaa 2004 ayaa dafcadii ugu horeysay maareeyta ay ka qalin jabisay maantana waxa la taagan yahay 2019 ka waad garan ka dhaan runtii waxa barashada bulshada faa'iidada ay u leedahay iskuulkan u leeyahay aad iyo aad buu maareeyta ay u ballaaran yahay runtii door weyn ba iskuulka SYL bulshada Soomaaliyeed ku dhex leeyahay xilligii la aasaasay waad garan ka dhaan oo dadku wax barashada maareeytay runtii juhud badan ku bixinmayn burbur baa lagu jiray oo dowlad dhexe markaasii ma jirinin marka waad garan ka dhaan xilligaas dadkii aasaasay aad iyo aad baa runtii ugu faraxsanahay maantay oo dafcadii maareeytay 15 ay taagan tahay waxaan rabaa halkaan inaan wax hanbaliyeeyo waan idaa hanbaliyo qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysay iskoolada SYL oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxay cabireen dareenkooda magacaygu waa Samson Nuur oo ka socota iskoolka Facaween ee SYL Primary Secondary School maanta waxaan ku faraxsanahay xafladdeeda qalin jabinta dir waxaan u hanbaliyeenayaa ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay hadafkiina ka dhaweey mar walba waa guuleysanaysiin SYL waxaan leeyahay kuwii isku duubnaa isku xirnaada noqda hadafkiina meeshaan ha awood waxaan u mahadcelinayaa waalidiinteyda isoo garab hayeen macallimiinteyda iimaamulkayga qaaliga ee waxaan mahad iska leh ardayda aan ma waqti lo soo qaatay qasadan ardayda facaween ee Bartu Digfir waxaan idin leeyahay hambalyo aniga magacaygu bilaabay maxamed faraax xasan waxaan salaamayaa dhammaan umada Soomaaliyeed meel kasta joogan maanta waxa la wadaagaya farxadda aan qalin jabinta iskoolka SYL Digfir maanta aad ayaan faraxsanahay waxaan dhammaan u baaqay umada Soomaaliyeed inay waxbarasho ku dadaalo waddankeena marxaladda ku jira waa dareemi kara waxa la u bixi karaa kaliya waxa ay tahay in wax la barto ardaydan maanta ka qalin jabisay iskoolada SYL ayaa waxay noqonayaan dufcada 15 ee ka qalin jabisay iskooladaasi